marka ugu horeysa markii sharci la sameynayo sharcigaas ujeeddaa laga leeyahay waxba uu banaynayaa dabcan waxna waa diidahaya waa reebayaa shuruucda meeshaan lagu soo xusay oo hadda qoraalkan ku xusan oo la tilmaamay kuma lifaaqnaa waxayna ahayd in lala akhriyo waayo waxba ma haddaad intaasoo qodoba meesha lagu xusay aadan midna isha soo marin hadda waxa weeye waxay ka mid tahay ilata aniga markaa intaas igu dhacdo waxaan noqonayaan qof aan garanba waxa hawsha uu meesha u joogo marka waxaan oran lahaa qodobka anigu hadalka badinayn guddigii kasoo shaqeeyay aada iyo aada u mahadsan yihiin in qodobadaas la helo tafsiirkoodii qoraalkoodii in la helo lagu soo ataajgelayo qofna dhibaato gaara kuma ahan halkaasa waxaa ka soo baxaya muxuu ka bedelay maxaa lagu daray maxaa saxa awal ahaa oo laga leexday ka soo baxayaan midda kale oo aan aada u caddayn waxay tahay khayraadka sidiisaba dhibaataa daba joogta ama biri ha noqdo ama bad ha noqdo marka la yidhaahdo khayraad meesha laga soo saarayo dhibaataa ka dhalanaysa wax oo environment ama ha ahaato sun ama ha ahaato hawada ama ha noqoto cuduro waxbaa ka dhasha arrintaasna anigu hadda ma laaxidin si fiican uma arag meesha maaragtay dadkaas xuquuqdooda gaarka ah lagu ilaalinayo waa deegaanka midda saddexaad yacni waxaan islahaa arrimahan oo kale markii iyadana sharcigii batroolka meeluu kaga jiray kaga lifaaqan yahay sharcigii muxuu ahaa maaliyaddu meel buu wax kaga jiraa waxaa jira shuruuc badan oo meelaha qaarkood muxuu ahaa contradiction isku samaynaya oo midba mid ama diidahayo ama ku repetition u samaynayo marka haddee sharciguna waxaa loo samaystaa in la dhowro oo dadka maarata ay dhowraan marka waxaan soo jeedin lahaa aniga arrimahan markii laga hadlayo bad markii laga hadlayo muxuu ahaa khayraadka macaadinta waxaasoo dhan markii laga hadlayo sideeda golayaashu muxuu ahayday sharci dejinta ayagu kama koobnaa qobaro aqoon u leh waxaas waxa weeye waa loo keenay hay-ad baa soo diyaarisay waxaa dhici karta hay-addaasi inay iska maaragtay aysan intii loo baahnaa oo ahayd inaysan lahayn baa dhici karta middaas afraad walaaliyaal mudane mar weyn mar walbo dalka iyagu maadaama uu dal hadda yahay isaga dhan kabkabah oo corduna aan ognahayna waxaa maalin walba dadka aragtiyaha iyo maamulada sida loo kala aragti duwan yahay waxaa la rabaa sharcigan oo kale inaan aan khubaro ka duwan ka bannaanka ah muxuu ahaa inta golayaasha ku jirta oo yacni waxaa jirta in si gaara aqoon dheeraada in arrintaas inay u baahan tahay oo islaa marka aada iyo aada u mahadsantihiin waxaan oran lahaa sharcigan ha lagu kabo walaalahay iyagoo aada iyo aada u mahadsan
أنت ماشي أن كتير رات راعي ويصور رات راعين قضى بدي لصوقري كدو القرين أخذ قراء شعب كنا مع ذلك ولا عليهم والله من لكن وحيو بها أنت يا رنت التاسي مركي وحالله يسكوها يستي الدنيا دور يسكوها يستي واقيرات وحمال والب الله يسكوها يستي عرق يدل يؤدونك ما أنت وحا دقالك كسوع على محوها ودقال دقالي سيدي سبا ما أنت كسوع على annaga marka weena ku fakarnaa inaan si degdeg ah wax nooga bixine aan in Allaah intii aan raadi karno dad walaalheen rag u xul saaran ma dhaliilayo laakiin inay baldadka ku taqasusay arrimahaas inay maalintii aad iyo aad loogu fiiriyo